afar bilood kadib baarlamaankii ansixiyey go'-aanadii ka soo baxay golaha madasha wadatashiga qaran waxaa loogu yeedray oo ay ka mid ahaayeen in soomaaliya ay aada doorasho caddii qof ayaa imanka waxay bilaabeen in ay shaki geliyaan ka maridhalinta go-aankaasi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya aadan maxamed nuur aadan madoobe oo waraysi gaaraha siinayay telefishinka dowladda federaalka isla markaana waxaa laga weydiiyey arrinta ku aadan meelmarinta go'aanadii ay u codeeyeen oo ay ka mid tahay doorasho coddii qof in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro dhammaadka maduxuleedka dowladda haatan dalka ka jirta ayaa sheegay in mas-uuliyaddaas aanay baarlamaanka u oolin una taallo golaha fulinta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa tusaale u soo qaatay baarlamaankii hore ee dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo uh, iyaguna isku dayey in dalka doorashooyin caddiyo qoof ay uh, ka dhacaan xilligaas hase ahaatee u suurageli weyday sidaasise la midna haddii ay dhacdo guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu tilmaamay in ay furo yihiin dariiqyo kale oo la qaadi karo isaga oo madaxweynaha dowladda federaalka iyo golaha wasiiradda u jeediyey baaq ah

xukuumadda iyo madaxweynaha iyo hay-adaha dhammaantooda waajib ku tahay weliba yacni dadka koowaad oo fulintaas inay suurtageliyaan dhinacaas ay nooga badan tahay annaga laakiin anigu waajibaadkan wuxuu yahay shargii loo mari laha inaan samayno dabacsanaanta uu muujinaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ee ah suurtogalnimada inay hirgeli karto doorasho coddigi qof oo baarlamanka labadiisa aqal horay ay u meel mariyeen ayaa ku soo aadaysaa xilli dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud muduxuleedkeedu kaga harsan yahay wax ka yar laba sano iyadoona go'aankii ka soo baxay puntland ee diidmada arinka uu weli halkiisa yahay xubnaha siyaasiyiinta oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalkana ay iyaguna hore u caddeeyeen mowqifkooda kaga aadan go'aanada ka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya oo ay sheegeen inay yihiin abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeshinka dahabalaas oo adeegya dheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada